كوليلة إيو أباروكا جيرو قيبا كميداه كاونتي غاني واتشير أيا وحاي سامين كو يالتاي دادكا إيو الدونيا دا سفر أنكو تغاي تولا دا مادو وحوسي مادة ديگم برلمانيات كتربج أيا وحاي شعبكا أدوغو عبان أيان بيلاان باسن وحاينا باخو ديران حلبان كالاغا سو دورتي تربج إيو وزارة دا بياه كاونتي غاني واتشير دا كاد عاري دوره ودياش مغاردان كميدا هاي وقالت أن كمبيت هاي ليشان هاجر أون أون هاجر أون أون وحلي هاجر ورتين أول عبين وأنا بقاضي تتكيب حواي والك رفيقي علمي هي أردت ماشي جوكتي واقع الروان وحن دولي دو باغايا وما لحد ينصو دورن أنو باغينا إني إن لسو عوي بيين أورك هنا علمي هي سكولك خرسناي ماشا وحن فيه روان في ربان حتى معلمين دو كتير ربتا وحان ربنا بدكين دوراني هي تولد بإني مشان بي نور كين انت عزان عوانينا مشان وحان عدسنين اما انت عدسي إلهي حقي سنباد جرارت بنادن معدسنين وحد إلهي نونا سيو عيان مارت هلينا ننكي مارت مدحضة المسؤول كأسن أسنقا ساريه وحان كعود سلنهن مشي وحتى الله ببيلان بيلان تاسو ومارت قبل وقت مغالا مرو بيلان تاسيتو ورتا وبعد ما تي معلمين تا بركتها تا لوغشو بيها دايق بان سيما لحتين واحد لبا ومارت بيها مارت اسكدون لين ونغشو بان لين يدو يسقول كلمة قلاصة اكو اخر سنة ايين برنانكا وحاكرو هدان علت كراسي اما دي ورتا يريبيا نغجرن مركي لما تي اني حتى معلمين تا ميلا نغشو بان لان مارت ان لان بيها بركة وحان عسنين دولده دك دك سي دك دك هنا دولد بيه وحان كوشو بنان اي نوريستا بيه اي نوكين مدى لبادا كو حكتا تاتكو واداد مارا تيمي حولاها كنو اللو داد كيسا اي مارا تاي حولا كنو لاسا اي موهال روح مشار قادانا كو مجرو وحاجر تا داريسا مهان مارا تاكو تالا اسقول الكساسو قلو تا معلمين وواح باريسا جر تا تاتكو واسلا اي ودي وين انا يسيان مارا تي معلمين تي اسقول كيكو دوكسيك انا اسلا بحيان وواد وين ساس اوغد وحبرشاد اي تعلين تي هوسو دي عايز marka ninkii muslim waxaan codsanaynaa madrasada xaqeed inas waxna nagala qabta iskoolka xaqiis waxna nagala qabta ugu daran sida degdeg ah hadda biyaha iyo marati oo barkadin martan maratan ugu shubanleen walaal mid ugu sii daran waxa way ilmihi waxay ku akhrisanaan geed hostisba macallimiinta hadan koor nin arkiib waxa jirta ayo galas hostis baran inay soo dhigeen hadan koor een oo imaarad ay soo galiyeen ilmihi saas ay geed hostis marat ay u akhrisanaayeen waxaan rabnaa ninkii inta la maratay meesha laga soo doortay inay ay waxay saacado inay ku saacadeen karaan ay naga saacadeen assalamu alaykum wa salaatu wa salaamu ala rasuulillah weeyaan ku bilaabay maxamed abdulla maxamed magan la madho maashaalla waxa ugu horeeyso horta ambal adan aan ka caawinayna malaha weeyaan caawinayna ilaa xaqiisay naga jiraan laakiin maanta maxaa stabanaysa nadii tahay way farabadeen markaan idoo meeshan lagu soo koobay garan waxyaabo ugu weyn maanta waxa way waxa kamid ah ee xogaha diinta oo nala qabareynin waxa soo yirad asal hayli ee dadku xogaha waa fakir sidan waqti abaarada la jooga xoolii waa iska laciifeen wax la gaanay ma jirta dugsi macallimiinta aba labay oo aanahay in halkoona ee kii markan soo gaab xogaha arig nool ee markan horto xagga diinta horto ka yar la afsanahay oo naga yar hooseysa markan dawladdu waxa ka bilaabday ahaan la doorto diinta macallimiinta inay xog garab nagu siiso way wax nagu kordhisarto waa rabaleen waxyaaha kale waxaa ka mid markaan dhinaca iskuul xaggiis iskuulkii xoogaho ay kala sii nagu sii yarihiin aniga hadda kula hadlaya waa macalin OPT aanahay madho primary school ayaan bara macalimiintu waa nagu yarihiin classka waa nagu yarisiin from PP1 up to grade 6 waxaa way afar structures bas waay waa afar class rooms ma dareen ma structures waxa dhisan waa afar markaan meeshii xoogaha kala sii arirey nagu jiraan ku geed hoos ay ku akhrisanayeen ku xalama multi grades way marka xoog galaasiya adeer way waxa kale oo kisi dar markan iskuulkii ee biiran ayaa caawineyna bi malax war ay walan isticmaala jirne warti bi xoog way goeen markan iskuulku xaab u dhawdahay inuu afka laga xirbo bi markan dalada la keenana meel lagu shoo amala underground tank ma jiro markan waxa ay wixii ay isku wadaan midba midba ka weyn waxa ay underground tank ma laha iskuulkan dalaba wax kale dhibaato u sii badan oo maanta adlayn waxa way jah ma jiro macallimiintii way doodeen way dadaaleen
ما شاء الله دولة دين هذا سيدي فحو لو قلا استاف سين وقدرنا وكتشاس كتاسة مركان وح وقدرنا مركان دلوا حاجة كمدة ما لها شوف قال أو شو مجران كلاسي ويريهن إن شو تجس and then معلمين ترسيد أكل ويريهن ويريهن مركان وحها كل وح كمدة ما لها عندلا قد منطقة فاز حنون صدق مال استطال منطقة نقول وان أركينا ما لها ومنطقة فهم كل عارين ما لها أنتي ميسي هذا حواد قفاز حنون صدق ميسي نقول وبرق انقفان استطال هنا نقول عارينا و 20 كيلومتر زي نجرتها ما شاء الله نين وهذا ودشك جو أي مركز تعاونا مرس بكبير نص وقته إيه مرة أنا كأن شدال أن قبنا أن وحنا جينو ميسي حواد وضح ما إسكجرت جار مجرى واحد دور كان لقي استعمال المهم بودا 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 مركان وقت أصغادنا قف كي مركان ميشي هندلا لطق واحد استعمال المين سكاين مكان مهم بودا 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 نبكيس اسكفر بدين هذا قف هلقينا ديلا لباتتيز اسكغابا قف هندلا عشو ما ديلا ميشي انت لقي بودا بودا هندلا لباتتيز اسكغابا مركان قف كي اني ميشي اسقف اسكسوتو انت دوو مانا ينا قف انت لقي ميشي لقي ما اسبتال واحد ما انت لوكسو ودوانين مجرته waxaan noo soo saaray dhashay magal laga bixiyo oo tarbujo tarbujana ma haway kuma gaarna waqti talaab kuma gaarna markaan mid kale waxa way xaq isgaarsiinta oo network ma jiraan arirayo nagu haysta aan dara qafka haddii maanta asxaanan soo ila as network as raadis buur as fuush gad as fuush lama rabe yaani maanta qafku waxa way waa ku dhibaateysan qafka xanuunsanay in network qafka yaani awitaan loogu diro dhaqtar loogu diro waa ku dhib ila markan network la foolo network la raadiyo kadda muqtaas aan dara awitaan la heela sometimes waxa iska dhacay kan qafkiina as bisi ways soo aan dara network la na iskaay markan insha Allah mid dadan dawlad ma iska caawinaysan aan leenahay horta inta saanaayo noo weyn ma qad dureysa xilbaan halkan laga soo dooray xilbaal halkan laga soo dooray waxaan dirina xogo hawana ku aan soo dooranay markan waxaan doonayna markan horta inaan noo imaado oo doonin horta aan wada hadalno dhibaatooyinka magaalada ka jirtay abaarta wixii ka jiraan horta nol ogaada way ogaan lahayn baaxan u dir markan waxa ay magaalada biilan ay ka jirtay intii soo sheegay way ka jirtaa wixii markan atabirtida naga qaban karana account ahaata national ahaataana waa baaqayn horta inaan noo soo gurmido markan insha Allah sidoo kale intaas ayaa u weyn waxyaabo yar markan iska jiraan inta dambe markan gorkay ku soo gaana xilaban kan markan insha Allah waa kaptan waa ka salaamaya salaam baqan u diraa insha Allah iyo dadka magaalada jooga isku meel aan noqday dameeri way fadhiisteen erga way naga fadhiistay geel sida oo kale biyaana ka jirto ilmaha bihi haday ku go'een iskuul uma kacayeen dugsi uma kacayeen way iska fadhiisana magaaladan waxa ka jira dad aan dib haatan sheedinayo oo saas u leefsan oo barga walaalay maxaas haysaa dukaan ugu taga magaan dawladda soo dooranina wax jira moogiyo waa naga dhacsanta annaan goor male magaan saas aad jirta si badan ay biilan ugu bad biilan ugu bad dameeri wax la siiyo macunugaas wax siin ma dameeraas wax siin miriyaas wax siin ilaahay gacantisa uu lagu nool gacan ilaahay uu lagu nool saas aad jirta awar xogeeda aad no haysa biina saas ay noogu leeyfeen dameer wax noo qaada waa wayni xili saas ay noogu fifidisteen saas aad jirta saas aad ogaan ee maxaad ku cusaneysa hay'adda aan dawliga ahayn ama iyo madaxda soo doorteen askaatsanaya bi waa ka codsanayna raashin waa ka codsanayna akhris waa ka codsanayna iskuul waa ka codsanayna dhaqtar waa ka codsanayna nadaag waa ka codsanayna intaas baa rabna waa raashin hatan ugu la soo hobo waa jacelna waa saas ilmi wax la siiyay lalay saas ay jirtaa maxamed barre kulan post wacher